idin haanti ba kulanti waan wanaagsan dhageystayaal waa nabad waa mar kale iyo barnaamijkeena maweelada caruurta oo hadahan oo kale aad kala socotaan radio hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigoo abdiqani maxamed faarax ramij kana ku soo gudbina madadaalowna la wadaag Hassan Maxamed Maxamuud oo arurta u soo jeeday sheekooyin iyo sheekooyin arurta ka qayb qaataan barnaamijka ay toddobaadkan waxa idin hayna sheekooyin iyo nasiidooyin waxaana sheekadaasi inooga sheekeynaya Cabdullaahi Cabdirashiid Aadan oo ah wiil daayir oo ku nool magaalada Hargeysa ugu horeyna inuu ku horeyna dhinaca madadaalada iyo sheekooyinka oo inoo hayo Hassan Maxamed Maxamuud dhilood oo inooga sheekeyn doona sheekadii taxana inoo ahayd Al-Qitta wal-Faq jir iyo bisad waxa la sheegay in dhul la oran jiray sananadiin uu ku yiri geed weyn oo galool ah waxaana geedka salkiisa god ku lahaan jiray jir la oran jiray farayadiin meel u dhowna waxa god ku lahayd bisad dabadeed magaceedu ahaa ruumi waxaana dhici jirtay in ugaarsatadu marmar iman jireen si ay uga eegtaan ugaar soo marta oo ay u ugaarsadaan maalin ayaa nin ugaarsade ahi geedkii yimid oo wuxuu daadsaday dabin uu rabay inuu ugaar ku dabto waxaasi dabinkii gashay bisa dabadeedkii ruumi waxaa isna soo baxay jiirkiisii uu cunto u raadsado isagoo feejignaan qaba oo isjira oo wax eegaya wuxuu si arkay bisadii oo ku duuduuban dabinkii loo daadsay markaasuu farax dilaacay oo muusooday oo qosol wajiga ka wadwiray mise dib ayuu eegay wuxuu arkay soongur isaga ku raad jooga uu kor eegay mise guumays ayaa geedka korkiisa saaran oo isaga u gabanaysa si ay u qabsato oo u cunto wuu baqay oo boodiha isla dhacay haddii uu dib u noqdo wuxuu ogaaday inuusan ka badbaadahayn soongurka hadduu midig ama bidix u leexdana waxaa dhufsanaysa guumaysta hadduu hore u maro bise dabadeedkii ayaa xaggan joogta oo caro daandaanka burbursanaysa markaasuu yidhi jiirkii waa tanoo beraaya waxay soo fuushay karbahayga dhibaatana waa ay soo dul fadhiisatay iima wanaagsana oo ima badbaadin karto cabsi ee waa inaan caqligayga dhuuxaa oo siyaasad isticmaalaa ilaahayna nabadgelyo weydiista markaasuu yidhi siyaasad ma arko inaan saaxiibtinimo bisadda ka doono mooye wuu u soo dhawaaday oo yidhi bal iska waran bisaddii ayaa ku jawaabtay wixii aad ila jeclayd waa i helay oo waa i haleelay dhib iyo xiriiri ayaan ku jira jiirkii ayaa yidhi beeni waa xaaraan kuuna sheegi maayo runtii waan ku faraxsanaa waxa ku helay oo waxaan u arkayay inuu ciriirigaagu aniga barwaaqo ii yahay balse maanta beraayada waan kula wadaagaa rajayna maayo inaan badbaadayo ilaa inaad i kaalmayso oo i caawiso mooye waadna garan oo hadalkaygu been iyo khiyaano midna ma aha bal eeg dabadayda waxaa dhabacan oo inuu i qabsado u dhabacan soongur korkaygana guumays ayaa doonaysa inay i dhufsato dhammaantoodna waa ii cadow adigana waa kuu cadow waxayna ii qabsan waayeen adiga ayay kaa cabsanayaan oo kaa haybadaysanayaan haddii aad ammaan isiiso oo inaan kuu soo dhowaado oo dhabta kaa galo ogolaato way iska tegayaan oo waan ka badbaadayaa aniguna waxaan kaa saarayaa waxaad ku jirto ee i rumayso markay bisa dabadeedkii maqashay hadalkii jiirka ayay farxday waxaanay garatay inuu run sheegayo waxayna jiirkii ku tidhi hadalkaaga waxaan u arkaa run iyo daacad waana oofiyey ballankaaga jiirkii ayaa yidhi haddaan kuu soo dhowaado oo ay arkaan soongurka iyo guumaystu wax aan hore u dhici jirin ee ah heshiiskeenna way quusanayaan anna waxaan gudagelayaa googoynta xalkaha kugu xidhxidhan way yeeshay wixii uu ka dalbaday jiirku oo waxaana iska laabtay soongurkii iyo guumaystii iyagoo gacmo maran jiirkii wuxuu bilaabay inuu googooyo xadhkihii wuxuuse reebay hal guntin ah oo marka la jaro ay wax waliba kala daadanayaan wuxuuna yidhi hadda kan goyn maayo waxaan si goynayaa wakhtiga ay habboonaato markii uu yimid ugaarsadihii si uu shabakadiisii u furto ayuu jiirkii yidhi hadda ayay tahay wuxuuna jaray guntintii u dambaysay wuxuuna u cararay godkiisii bise dabadeedkiina waxay u carartay godkeedii ugaarsadihiina wuxuu urursaday xadhkihiisii oo googo-an isagoo cadhaysan faallo tusaalahani wuxuu tilmaan u yahay ciddii digtooni qaadata marka ay la macaamilayso cadowgeeda aan u wada dhiiban quurtiisa ee ka danaysata dantiisa
iyadana tiyada u fulisa waxaa kaloo laga faa'iidayaa waxa loogu yeero cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ee ka dan gudo waayo dhibta waxaa la celiyaa tiyada weyn dabadeedna tiyada yar dhammaantoodna waxay doonayaan digtooni iyo feejignaan dheeraad ah. Danka kale ee barnaamijkeena maweelada caruurta iyo dhinaca sheekooyinka caruurta ka qayb qaataan barnaamijka Cabdullaahi Cabdirashiid Aadan waa wiil daayar oo wax ka barta dugsiga Dolodha Primary School ee magaalada Hargeysa waxa uuna toddobaadkan ka qayb qaadanaya barnaamijka sheekooyin iyo nashiidooyin uu sheegay in iskuulka loogu dhigay kadibna uu xafiday waana kan isagoo ugu horeyn inoo soo jeedinaya sheekadaasi waxaan halka ka soo jeedinayaa sheekooyin iyo gabayo iyo anashiido aan ku horeeyay sheekada waxa sheekadu ku saabsan tahay in iyo dhagar dhagar macneed marka waa bariba waxa nin ayaa iibsada orgi baruur iyo hilib badan leh orgiina wuxuu ahaa mid madow wuxuuna ugu tala galay inuu qasho oo hilibkiisa sadaqadeesto oo masaakiinta ka dhargiyo wuxuu la dhaqaaqay isagoo wuxuu la dhaqaaqay orgigii isagoo xaari ku hoggaansanaya waxa wuxuu arkay qolo dhagar qabayaal ah amba tuuga ah wayna u shireen si ay u qiyaamaysan orgiga meelo manigiisa ah amba dariiqiisa ka mid ah oo kala durugsan ayay ku kala istaagay oo reeyay ku yiri war ninka waa maxay ayga aad wadataa laba oo hadlin waa uu iska dhaafay meeshii labad ayuu midkii kale ku yimid wuxuu ku yiri waxaan u maleynayaa inuu san ninkan nin hagaagsan ahayn waayo akhyaartu ma ka haystaan ninkii wuxuu u shakiyay wuxuuna iska socday meeshii istaxa markuu yimid ayuu kii taagnaayay waa ninka miyad ugaarsitaysa oo sidaas ayga u wadataa markan wax shaki ah ma galin oo wuxuu mooday inuu ka iibsaday indhasarcaad ku riday orgiga wuxuuna orgigii ka furtay xarigii oo wuu siiday oo horala u dhaqaaqay iyagiina orgigii intay qabsadeen ay qashin oo qabsadeen tulucda sheekada aan waday waxay ku saabsan tahay in aadaad wax kasta wadata aan sakiin oo naftaada isku kalsoonaato dilay ku kalsoonaato duu wuxuu xun yahay duusan yahay waayo lacag ba ka gasho wad ku dhabaradaytay waa inaad sabar aanu gudba sheekada labaad oo ah marka inay tahay wax aad u badan oo isagoo kale horaba loo arkay markaas uu ku yiri naftiisa anigu hadii aan ku dadaalo inaan xoolahan gurmo gur karo ilaa aynaan badan mooye taasoo noqonaysa inaan naftayda dhibo ay waayna shaqala iyo xamaalo doonta wuxuu soo kaxay oo meeshii keenay xamaalo badan mid kastana wuxuu ku raray wixii qaadi karay oo yiri qaado gurigeyga iga balse mid walba wixii lagu raray isaga qaatay oo gurigiisa la aaday ninkiina goobtii uu joogo ilaa uu ka dhameeyay wixii maal meesha ku jiray markaa kadib ayuu gurigiisii aaday isagoo mooday in xamaaladii maalkii guriga u geeyeen oo faraxsan nasiib darro wuxuuga mutahin gurigii waayo nin waliba isaga wixii loo soo dhiibay iskala tagay gurigiisii isagaana waxba uma hadhin aan ka ahaan ogaanshihii ee uu meesha ogaaday ee soo faambiyadii uu xoola soo gurayay taasoo duul daal uun ahayd ma u dhaafan wax daal iyo dhibaato ka ahayn duluucda sheekadan waxay tahay in waxa aad hesho aan cidna layskaga sheegin oo aad keliga laga faa'iidaysto horey soomaalidu ugu mahmahday biyasa cabadeeda lagaga dharga baanul islaami ikhwaani wa ardullaahi awdaani kitaabullaahi yajmacuna bisalmaani wa xasaani falaa ardun tubariquna walaa iradun yumasiquna walaa lawnu yubaaciduna cibaadullaahi ikhwaani rasuulullaahi qidwatuna wa baytullaahi qiblatuna أقام الله دولتنا على شرع وإيمان فتحنا الغرب والشرق أقمنا العدل والصدق نشأنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني وذاك الفتح رباني وذاك الفتح رباني Jirdii Cali Hussein oo barnaamijka maweelada caruurta ay gala qayb qaata ayaa waxa weyno haya xubinteena saddexaad ee barnaamijkeena maweelada caruurta ay jirdii ku soo dhaw. Arayda dadka waxaan ku soo diyaarinay barnaamijkeena maweelada caruurta helayeen wax ku ool ah oo ku saabsan barbaarinta caruurta. Caruur barbaarintu waa xirfad ay waalidiintu is dheer yihiin sida xirfadaha kale oo dhan. Qofkii barta barbaarinta hagaagsan ee caruurta waxaa inta badan laga gartaa caruurta uu tarbiyeeyay waayo xigmad caan ayaa oranaysa qof wuxuu bixiyaa wuxuu hayo sidee ayuu waalid ilmihiisa si wanaagsan ugu barbaarin karaa haddii aanu ogeyn ama aqoon waajibka saaran caruur badan ayaa maanta ku sugan xaalad aad looga naxo akhlaaq ahaan diin ahaan waxbarasho iyo bulsho ahaanba taasna micnaheedu ma ahan in ay ilmuhu xumaan ku dhasheen ee waxay u badan yihiin in ay soo barbaariyeen waalidiin
dayacay ilmaha ama kuwo aan aqoon u lahayn barbaarinta haboon ee carruurta bulsho xuna ma jirto ee waxaa jiro bulsho ka kooban qoysas aan aqoon u lahayn sida carruurta loo barbaariyo dabcan dhalinta aan la tarbiyeyn waxay mujtamaca u tahay dhaawac weyn oo khatar ku ah diinta iyo dhismaha bulshada halkan caruur waxaan idinka sheegaynaa qodobo ka hadlaya talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan barbaarinta caruurta qodobka koowaad guurso qof diin leh talada ugu horreysa ee barbaarinta caruurta waa inaad marka horeba guursato qof diin leh diintu waxaa ugu muhiimsan ee qof lagu doorto abu hureyra radiyallaahu canhu waxa uu wariyey in rasuulku sallallaahu calayhi wasallam dumar waxaa loo guursadaa afar shay xoolaheeda magaca qoyskeeda quruxdeeda iyo diinteeda marka doorashada xaasku dhaqmaya mabaadi'da islaamku wuxuu maalinta ugu horreysaba kula aasaasayaa guri ku dhisan diinta islaamka ilmuhuna dhaqan xumo kama baranayaan qodobka labaad u akhrinta buugta iyo u sheekaynta waa muhiim u bilow inaad ilmahaaga buugta ciyaalka u akhrido iyaga oo yarna u sheekayso si ay luuqadda iyo dhegeysiga u bartaan inaad horay ugu bilowdo ayaa aad u habboon buug u akhrinta caruurta waxa ay ilmaha iyaga oo aad u yar tusaysaa in waxbarashadu xiiso leedahay waxayna baranayaan sida wax loo dhegeysto oo loo qaato waxbarashada muhiimaddu wax akhriska waarid waalid walba uu og yahay in caruurtu buugta loo akhriyo waa jidka ugu wanaagsan oo ay guul ku gaadhaan aqoon ahaan iyo qof ahaanba qodobka saddexaad ciyaartu hal abuurka iyo fadhiga ayay ilmaha bartaa markuu ilmuhu ciyaar gaadho ku dhiirigeli in ku ciyaaraan qalabka kor u qaadaya fakerkooda iyo waxqabadkooda waxaa keliya oo aad ka taxatirtaa in qalabka ciyaartu uu diinta waafaqsan yahay dhibna aanu u keenayn ciyaarsiinta ilmaha waa hadiyad ka mid ah hadiyadaha uu waalidka ilmihiisa siin karo ciyaartu waxay ilmaha ka caawisaa inay yeeshaan hal abuur ay ku degaan waxayna gelisaa xikmad ay ku arkaan waxa ay awoodaan qodobka afaraad waxaad ku bilowdaa inay bartaan muhiimadda cibaadada ilaahay waxaa ugu wanaagsan ee waalidka muslimka ah uu ilmihiisa bari karo waa inuu ku adkeeyo ilmaha laga bilaabo maalinta ay wax kala garaan in ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay kan keliya oo xaqa lagu caabudo tani waa farrinta ugu muhiimsan ee uu nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee na faray waana furaha jannada dhegeystayaal inta aynu barnaamijkeena soo gabagabayn waxaan caruurta farayaa in ay iska ilaaliyaan baabuurta marka ay laamiga ka tallaabayaan caruuray waa inaad labada dhinac iska eegtaan waxaan waalidiinta farayaa in ay caruurtooda kontaroolaan oo ay la socdaan duruustooda iyo waxbarashadooda hadba meesha ay marayso intaasi waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maaweelada caruurta oo aynu ku soo qaadanay madadaalooyina la wadaagaya xasan maxamed maxamuud dhiilood iyo cabdulaahi cabdirashiid aadan waa wiil da'yar oo toddobaadkan barnaamijkan marti noogu ahaa barnaamijkan mid la mid a intaan toddobaadka dambe ku kulmi doonno waa cabdiqani maxamed faarax cabdiqani daacad oo idinku dhaafaya caruuray assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu